وكالي هل كاسن كاسو أركي ولال إيش نحو ما يقرين ورتم حاكة هذي أنا أرادة أهياني هاي لطالية markii loo eeyay latriyash horaba waxa la dhahay hadii aad gabadh doonatid has ku guursan inta reerka uu sababtoo ah waa gabadh baratay in hadii jir kelmadeedu socoto waa gabadh awaamir bixisa aad isku dhici doontaan walaali waa maqnaysa latriyi wuxuu dhahay gabadh urada isugu dhawaanin hay yaraan hay latriyi latriyash sidoo kale fikir waxa qabaan sidoo kale ha guursanin gabadha reerka u yar yada laftirkay waa mid kibirka laga badiyay aad isku dhici doontaan walaali waa maqlo istaamo fasaxata yaraan mar rabo haysay u qaadan markaa uradina waa diiday yaraantina waa diiday dhaxdhaxda imo mid dabaal loo baahan yahay waxba kale ogeyn korna jirin hoosna jirin halo hey yinda alla dheeri daye ilaaya ka cafiyo ma dheeri ani waa gaaban charmal maad ku noolay walaal maxaad iga sirsiran oo sawaab u jeedaa inaan labadan darbiyo hol wadaag dhex fadhiye walaal dheeri daye alla miskiinkan uu iga hela caloosha ay huriso wallahi kaala boo inta soo fariisay lambarkayga rabta waan ku ogahan ku qore waa waray waraa qurux badan ayaa sayda ay jeclaatay qoro lambarkayga 9 waa ma yaa baa lambarkaa miru nicaan arwa ogayoba hasbuna allah qofka nin weynaan buu malaynayaa ila waa biciyeen oo sima ana roosna dhaafna ana mudhun saaxibkii keep going maxay dhusad allah hayka allah aniga ma dhusin isre maxaa nimana buuxa man xishoonays maxaa naga dhaafno dhustina abaano ma asmaatay goor ma dhusto hay aadada dhuseeni kuntaas maxay ku taalahay gabdhaha kale si ayaa dhudhusayaane ee waa buuxa ilaafeyno diga diga wanda bal dagaya bari ila yawi garida so do baby waa dhawa baby sahaway anuu ka barra oo ahna way weelinaysi hay hay waya soo gal abtiyo hay mobile kan qabso barandada game kusoo dhig ord luqan galiya abta xaga cidaa waa iga siko ya waa naga siko inta ku ciyaara albaabkan ku furiya inta fadhiisa ana korka fiiriyaa ha ord ha bariga Tasha fiiri cunugta maxay ka qaldan? Waraa abti maxaa kugu dhacay? Abti oo intum ku sheega habiste wixii ugu dhaad ninka cidaha ay ka tagin. Baby macan badanay. Habibi macan badan waa inaad siis aragas waa kugu naca damba mi dhigi kartid. Xariif kaas buu jeedaa oo nuceebeynayo naaga badilus. Qotni oo naagta dhumo gudul qaadna. Fikir fiican waay. Okay ana gala. Gal. saxaw ma haw salaad ninka nin loo gali karo ma faaris in gelinno waa walinta suuq baana galaaye qurxi waaba ka helay lambarkaagii qor saxaw saxaw ma ka qaldan ka wax ku sheegay saxaw naag dhan halka haba ka heesta xariifkaas waa iska soo wadnahay oo ariirin faataha ku aqri iga dhac waad ma tiyarta way dhamaatay way dhamaatay habibi telefoonka ii dib ha oo whatsapp ka ifur كفر ما ناقي واحد قرقرار بما اركيه اقفل انا اوكي يفرق قبل فوتوس افرين انت ها اوكي ناكسو كده حم اركي وا ما حيني ما دعت بقى طلبت من سواد واحد دليلي ده مركز ايمانيسو ما ها انا كفر يعني اضابك وهستاي اي انستغرام كاي افرين وتعدى اخي تع يا انا من كره خيانه ولا كل مليني والله مهلي صحي ولا ها ها هي حلو كاكي دي بعوا عاوا كاكي دي بكين سنكوري بكاي انا سات تليفون كي مركا باريس بحوها فيري قوم كرسوني انا قبل يا كرسوني حد ما دم حتى كي مركا باريس يدو يسو هل بنكو شيغي انا جا تليفون ما قاعد قوم كرسوني يعني سبب تليفوني ويديناني ها احس اوه بار تليفون كي محكا راح مقن تليفون كي sa keega wa barti kaaga baro ma sidoo bari keega de yani kaaga baro laakin keega ma barist soo chinniyo ta soo qaw telefoonka fiir edo salba ku sheegi aniga igu kasoonow
مرحبا يا مسلعي تيسو بقول هنا دولار معقول معها واد ما سنتي مامولا كلي اتاكم ولي قانس بدلي ميسد بين عليه قادو بيتري اغن حنا محن سمية تانو يقف انت بيبي هلو قروح لوغو حديد في مامتا جامعة دار كيسا جامعة دار كيسا توسكاكو بحسي ستري قال ادنو قرقا دبالي هو